ma jeceshahay inaad wax ka beddesho qaabka hanaanka jirkaaga si uu u noqdo mid qurux badan? Mase rabtaa inaad ka badbaado xanuunno badan oo ay hormood u tahay jimicsi la'aantu? Haddaba da' kasta oo tahay rag iyo dumar, la xidhiir xarunta jimicsiga ee Rahma Fitness Center ee magaalada Buurama. Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo kamid ah culimada magaalada Buurama ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay faragelinta siyaasadeed ee lagu hayo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay doonayaan siyaasiyiin iyo dalal shisheeye in dalkaasi Soomaaliya qas ay ka wadaan. Anu reer kama hadlayo, reerna uma hadlayo, Soomaali baan ahay. Waxa weeye aniga laba ii muuqata maanta magaaladii Muqdisho Xamar Cadeey waxa ka muuqata koox ka fankii Soomaaliya lagu kanfi lahaa ee xabaasha lagu dhigi lahaa eeylka lagu dhigi lahaa tolaysa oo diyaarinaysa, iyo koox kabihii ay ku baxsan lahayd Soomaaliya u tolaysa. Dowladuhuna labadaasi la kala safan yihiin. Waxaad ogtihiin maanta halka la joogo waa Imaaraadkii, waa Abu Dhabi. Horta Abu Dhabi waxa la dhahaa ma jirto askarna male, dowladna male, waxaan jiraa dowladdii horbay leeyihiin oo dhowr nin haysato. Laakiin waa dad ajaanib ah oo lacag laho, hindidu ugu horeyso oo Iraaniintu ku xigaan oo ajnabi kale. Booliskooda yarna waa ama waa Pakistani ama waa maaragtay Faarisi Iraaniya ama waa Hindu ama waa dadka kale. Laakiin afartaa inaad lacagta haysata dowlad kale ku hoos jirta. Soomaalina in badan baan u sheegay, hadday Soomaaliland tahay iyo hadday xamar tahayba, koonfur hadday tahayba, dowladda ku hoos jirta Imaaraadka waxaa la yidhaahdaa Black Water baa la yidhaahdaa, shirkadda la yidhaahdaa Black Water. Soomaalina inay barato way diidan tahay. Eric Prince ninka la yidhaahdo ee Mareykanka Admiralka ahaan jiray markabkiisii la gooyay dhowr sagaashannadii USS Cole, ninka cadhaysan ee Yemen maanta baabiiyey, magaca Imaaraadka ku baabiiyey, cadani ku daysay, dekedihii Yemen oo dhan ku daayeen ee la tirtiray, dadkii mutacallimiinta oo dhan la tirtiray, waa Eric Prince iyo Black Water waxaa baabiiyey. Haddaba reer xamarow koonfurey, haddii aad mar dambe soo gashataan xiriirka Imaaraadka oo ah inaad haldhow saldhiggii xamarna siisaan, dhaqtaradii siisaan, diblomaasinimo wax kasta bay ku soo gashadaan, ku talagala soobihii idin soo maray iyo boqol soobo oo kasii khatarsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweysay raalligelintii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo la xidhiidhay lacagta Imaaraadka Carabtu lahaa oo ciidamada amniga ee Soomaaliya ay ku qabteen garoonka Dancadde bishii Abriil ee 2018. Lacagtaasi oo ka badnayd lacag $9 million ayaa Soomaaliya xilligaasi ay sheegtay in la doonayay in dalka lagu arbasho, balse safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ayaa ku dooday in lacagtaasi loogu talagalay mishaarka ciidamada Soomaaliya ee Imaaraadku uu tababarayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa 7-dii Janaayo ee sanadkan waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ka raali geliyey qabsashada lacagtaasi, waxaana uu ballan qaaday in dib loogu celin doono. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta ayaa war qoraala oo ay baahisay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee WAM ku sheegtay in tallaabooyinka uu qaaday Rooble ay muujinayso xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal iyo ka mahadcelinta kaalinta taageero. Wasaaradda waxay sidoo kale ammaanaysaa tallaabada Rooble iyo sida uu Imaaraadka Carabta ugu muujiyey inuu la dhacsan yahay taageerada sanadlaha ah ee ay siiso dalkiisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto xoojinta xiriirka taariikhiga ah walaalnimo ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo siinaysa taageerada lagama maarmaanka ah si loogu guuleysto nabad iyo xasilooni iyo horumarka Soomaaliya. Wasaaradda Difaaca ee dalka Turkiga ayaa arbacada maanta ah sheegtay in diyaaradaheega dagaalka ay duqeeyeen goobo ay Kurdiyiintu Ciraaq iyo Suuriya ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xeryaha tababarka iyo dhufaysyo goobaha lagu kaydiyo rasaasta.
duqeymaha cirka ayaa qayb ka ah ololaha turkiga uu ka wado iraq iyo suuriya ee ka dhanka ah xisbiga shaqaalaha kurdistaanka ee bkk iyo maleeshiyaadka kurdiyiinta syria ee ybg oo labaduba turkigu uu arko inay yihiin kooxo argagixiso ah wasiirka difaaca ee dalka turkiga hulufsi akar ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu guulaystay isla markaasina lagu dilay argagixiso badan kaliya argagixisada iyo bartilmaameedyada ay leeyihiin ay ku jiraan hoyga dhufaysyo uteelo godod lasoo dejiyey madaxdooda ayaa la garaacay argagixisadu waxay mar kale dareemeen neefta ciidamada qalabka sida ee turkiga oo qoorta ka saaran ayuu yiri wasiir akar militariga ciraaq ayaa cambaareeyey waxa ay ugu yeereen gelitaanka turkiga hawada ciraaq oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda midowga yurub oo ah saaxiibka ugu weynee dhaqaalaha soomaaliya ayaa dalbaday in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka howlgalka midowga afrika ee soomaaliya loo yaqaano amisom iyadoo shuruud looga dhigay sii wadida maalgelinta howlgallada militari ee dalka soomaaliya midowga yurub ayaa hadda sheegay in amisom ay tahay inay xoogga saarto dibudhiska amni ee soomaaliya iyaga oo xusay in habka uu yahay mid lama huraan ah chosa borel oo ah ergeyga sare ee midowga yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa u sheegay wargeyska the eastern african in midowga yurub uu isku raacay in loo baahan yahay in howlgalka midowga afrika ee amisom uu noqdo mid waxtar leh oo soomaaliya ka dhaliya nabad waarta amisom ayaa la aasaasay sannadkii 2007 si ay gacan uga geysato ma jeceshahay inaad wax ka bedesho qaabka hanaanka jirkaaga si uu noqdo mid qurux badan masar rabta inaad ka badbaado xanuunno badan oo ay hormood u tahay jimicsi la'aantu haddaba da' kasta oo tahay rag iyo dumar la xidhiir xarunta jimicsiga ee Rahma Fitness Center ee magaalada Burama